daawadayaal ku soo dhawaada calansida media. Fadlan haddii aad anigu cusub tahay subscribe saar gombeel ku rodaa wararkii ugu dambeeyay. Waa galabnimo Jimco ah 20/3/2019 wararkii ugu dambeeyay ururka Al-Shabaab oo jab xoogan la gaarsiiyay isla markaasina saraakiil sarsare lagu duqeeyay ama laga halkaasi lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyay ayaa waxaa soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina nin halkaasi reer jarnaal iyo deegaanada ku hareereysan nafta u keenay ayaa iminka magaciisa la shaaciyay. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka federaalka Soomaaliya gaashaanle sare ama ninka lagu magacaabo ee sareeya guuta Cabdixaamid Maxamed Dirir ayaa sheegay weerar ka dhacayna waaxiga Jannaale lagu dilay Muxyiddiin Sheekh Cabdi Al-Ansaari oo Al-Shabaab u qaabilsanaa Jannaale iyo Owdheegle iyo laba kale oo uu sheegay in ay ka dileen halkaasi isla markaasina ay baahi doonaan magacyada rasmiga ah. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi sargaalka sare ee ururka Al-Shabaab iyo qaar kaloo ka tirsan ku-xigeenadiisa ayaa halkaasi ku dileen. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ayaa sheegay in ay gadaal kasoo tabin doonaan magacyadooda rasmiga ah isla markaasina warbaahinta ay soo saari doonaan. Taliyaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ee afka dowladda Soomaaliya ku hadasha ayaa sheegay in howlgal uu xalay ka dhacay deegaanada ku dhow Jannaale halkaasi oo ay farxad nabadiidka ee markii loogu itaal roonaaday ku farxadeen markii laga itaal roodaanay ayuu yiri weerar qorshaysan oo ciidamada xoogga ka fuliyeen halkaasi isla markaasina gebi ahaanba halkii ay ku dhuumaalaysanayaan in saldhigyadoodii halkaasi ay si fiican u baabi'iyeen. Sidoo kalena sargaalkan sare lagu dilay Al-Ansaari lagu magacaabo si kastaba ha ahaatee kuwa kale la socday oo saraakiisha ahna uu sheegay inay dib kasoo tabin doonaan. Wuxuu sheegay taliyaha lugta ee xoogga federaalka Soomaaliya in ay shacabka kusoo wargeliyeen goobaha ay ku dhuumaalaysanayeen farxadkii ururka Al-Shabaab haatana ay kusii raad joogaan haraagidooga ah ee qaarkii ka haray isla markaasina haraaga ahaa oo ay doonayaan inay gebi ahaanba soo qabtaan. Magaalada Jannaale ayaa maalin dhaweed la qabtay gacanta lagu dhigay isla markaasina guulo waaweyn ka sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Walow maalmo kasii horeysay ay ururka Al-Shabaab isaga baxeen qaarkii ku haray ay dowladda federaalka Soomaaliya kala wareegeen. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu yaqaanaa inta badan markii ay meel Shabaab ka baxaan ay halkaasi markii ay tagaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dib u baneeyaan, laakiin Jannaale ayaa ah meel istaraatiiji ah isla markaasina muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya muhiimna u ahaan jirtay ciidamadii ururka Al-Shabaab isla markaasina iminka laga xoreeyey. Si kastaba ha ahaatee, gobollada qaar ayaa weli ay ku sugan yihiin isla markaasina waxaa la leeyahay deegaanada hoostaga magaalada Jannaale ayaa iminka ay doonayaan ciidamada federaalka Soomaaliya inay xoreeyaan isla markaasina isku sii ballaariyaan ilaa jubbooyinka. Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeysay ayaa duqeymo cir iyo dhul ah lala beegsanayay ururka Al-Shabaab halkaasina laga dilayay weerar saraakiil sarsare oo dadka shacabka dhibaatooyin xooggan u keeneen ama ay u geysan jireen. Waa sida hadalka loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, wararkan xiga ayaa kusoo tami doonaa khasaaraha la ka dhashay weeraradii xalay halkaasi ka dhacay. Masaajidada waaweyn ee caalamka qaarkood oo aan laga tukan maanta salaada Jimcaha isla markaasina cabsi laga qabo cudurka aafada ah, masaajidka waaweyn ee dunida ayaa laga tukan maanta salaada Jimcaha iyadoo arrintaasi ay qayb ka tahay dadaalada cudurka halista ah looga hortagayo inuu faafo. Masaajidka ugu weyn ee Kenya ee Jaamica ayaa dhowaan shaaciyay in salaada Jimcaha aan lagu dukan doonin maanta isla markaasina dadkaasi loo turayo in halkaasi cudurka kala qaadaan, balse culimada xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa shaaca ka qaaday in masaajidka aan la xiraynin isla markaasina haatan aysan jirin sababo loo xiro tan iyo inta xaaladda ay wax iska bedelayaan, iyagoo soo saaray tallaabooyin lagu xakamayn doono cudurka oo ay ka mid yihiin in la xiro musqulaha iyo goobaha weysaqaadka iyalidii. Dowladda Sacuudiga ayaa hakisay salaadihii lagu dukan jiray xaramka iyadoo maantana aan halkaasi lagu dukan Jimcaha iyadoo dalkaasi laga helay kiisas badan oo aad u fara badan oo la xiriira cudurka caabuqa ah ee halkaas ka dilaacay. Sidoo kale, warar aan helayna ayaa sheegaya in masaajidka Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam oo 1000 sano ka badan albaabadiisa aan laysku laabin ayaa maanta waxaa la yiri laysku laabay. Waa 1000 sano ayuu albaabada u furnaa, ayaa iminka albaabadii laysugu dhuftay. Waxaa salaada Jimcaha si caadi ah loogu dukanaya masaajidka ku yaala Soomaaliya iyo masaajidada ku yaala Soomaaliya iyadoo aysan jirin wax war ah oo ay culimada ka soo saartay. Arrintaasi waxaana la sheegay in khatar weyn aysan Soomaaliya ka jirin maadaama ilaa hadda la helay hal kiis oo la xiriira cudurkani caabuqa ee dilaaga ah. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka caabuqani ayaa waxaa la leeyahay dalalka ugu badan. Talyaaniga ayaa waxaa la yiri dhimashada waxa ay dhaaftay dhimashadii dalka ee Jiinaha isla markaasina aad u korortay, maalin kasta 500 ayaa dhimanaysa dalka Talyaaniga.
dhinaca kale dowladda turkiga oo maraykanka u dirtay gargaar caafimaad oo degdeg isla markaasina markii dowladda maraykanka ay arkeen xaaladeeda faraha kasii baxaysa dowladda turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka maraykanka oo haatan ka mid ah dalalka la taala dhacaya xanuunka caabuqa ee iminka adduunka qabsaday gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka iminka ee caabuqa oo gaaraya 500,000 oo turkiga u dirtay dalka maraykanka arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda washington ay ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi waxaana arrintaasi xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi turkiga fahretin koka sida ay qortay wakaaladda wararka ee reuters mustar koka ayaa markuu khudbad ka jeedinayay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay in ay ku hanweyn yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanka gudaha dalka turkiga wasiirka ayaa sheegay in maalinta ay qorsheynayaan in ay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof wuxuu intaasi raaciyey in haatan ay baareen dad ka badan 10,000 oo qofood ayaa la yidhi xanuunka caabuqa ayaa fara ba-an ku haya dalal badan oo caalamka waxaana ugu daran dalka talyaaniga oo dad badani ay ku dhinteen islamarkaasina tiradii dalkaasi shiinaha kor u dhaaftay maanta caabuqa cudurkani ayaa dalka talyaaniga ku dilay dad ka badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka kadib markii maalin keliya ay dalkaasi ku dhinteen dad gaaraya 427 qof tirada dhimashada ee dalkaasi ayaa haatan gaaraya 3,405 taas oo ka badan tiradii dadka ku dhimatay dalka shiinaha oo halkaasi markii hore uu ka bilowday ayaa la yidhi dalka shiinaha ayaa waxaa xanuunkaasi ugu dhintay 3,245 qof balse waxa uu su-aal la gelinayaa sax ahaanshaha tiradaasi maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karto dalkaasi shiinaha maadaama shiinaha aan waxba laga soo tabin karin islamarkaasina meelaha isbitaaladii dhammaantoodba qofba uu sabar ka qaadi karin dhammaan shacabka dalka talyaaniga ayaa lagu amray in ay guryahooda ku nagaadaan islamarkaasina hal qof aysan jirin inuu bannaanka kusoo qaadin karo inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladda haddana waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunka waxaana guud ahaan cudurka caalamka ugu geeriyooday dad gaaraya 9,000 oo qofood in ka badan dhanka kale dowladda shiinaha oo ah halka markii hore lagu arkay xanuunkani ayaa sheegtay in aysan jirin kiisas cusub oo lagu arkayo gudaha dalkaasi balse ay jiraan ayay dhaheen dad qaba xanuunkani oo shiinaha ugu yimaada dibadda ayaa la yidhi hase yeeshee tirada dadka uu ku dhacay xanuunka ayaa aad ugu badanaa tan iyo talyaaniga oo dalkaasi waxa uu xanuunka helay 81,000 halka talyaanigna uu marayo 41,000 ayaa layidhi si kastaba haatee xanuunkani ayaa iminka maare loola yahay islamarkaasina adduunka oo idil ku faafayaa dhinaca kale maxaa ka jira in xayiraad dalka lagu soo rogay uu saameyn ku yeeshay degedaha somalilan guddoomiyaha rugta ganacsiga somalilan jamaal caydiid ibraahim ayaa shacabka iyo ganacsatada u diray digniin la xiriirta isbeddelka miciishada iyadoo laga faa'iidaysanayo saameynta caabuqa cudurkani guddoomiye jamaal waxa uu sheegay in xayiraadda lasoo rogay ee lagu xakameynayo caabuqa keliya aysan saameynayn duulimaadyada caalamka sidaa awgeedna aysan qayb ka ahayn wuri degedaha lagu soo dejiyey badeecadaha la isticmaalo keliya waxaa la hakiyey ayuu yidhi duulimaadyada caalamka rakaabka iyo xamuul amarku ma saameynayo ayuu yidhi marsooyinka waxaa diyaar ah shirkadaha badeecadaha lasoo dega waxaana degada berbera kusoo wajahan uu yidhi maraakiib iyo doomo badeeco kala duwan wada sidaasi waxaa yidhi jamaal caydiid ibraahim guddoomiyaha rugta ganacsiga somalilan ganacsatada waxaa loogu digayaa in ay fursad ka dhex eegtaan xayiraadaha islamarkaasina ay sare u qaadaan waxaa la yidhi inay sare u qaadaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka si kastaba ahaatee dowladda soomaaliya ayaa sidoo kale mamnuucday inay maraakiib ka yimaadaan wadamada caalamka sida diyaaradaha oo kale
Thank you.